مالك بن الدينار رحمه الله تعالى وحو كمدها تابعين تي أصحاب تي الرسول كسو قادي وحوها نزاهدة وعلوم الإسلام كمدة وحا ابن الجوزي كتاب كيس صفوة صفوة وكشاقي أرهن مركا لغسو وريي وحو يري مالك بن الدينار مالين أيان صوبحي وحان أركي دادكي أو مركا أردية أو كو عرارية حقا أي مساجدكي أيان تقني دادكو وحي كعبان أيان روبلا آن إيا أبارتمي وحيوية ما دينين ربي قد بريان جل جلاله وأيوي ديستان نحريستا إيا مدركة سمد كيمان أيام صلاة دي صبح باي قلان إلا إيا الظهر إلهي ببريين هادانا وحوي روبكي ما إيمانين ظهر إلا عصر سيدو كلاوا دعاي سنين روبكينا ما إيمانين عصر إلا مغرب واي بريين ربي قد هادانا روبكي ولي ما إيمان مغرب إلا عشه سيدا صوكالي صلاة دي عشا مركي لقاري أيه دادكي مساجدكي كدريرين وحو يري آنigo مساجدك جوغة أيا وحا سوغل مساجدك نين مدو وادوناها وسنكيسو كمس لها وعلوشي سنائي وينيد مركو سوغل بو هريرها مساجدك فيري عدنا وارك واي مركو هبصدينو إساق كليقي يهي آنigo نانو جيدو وانو إساق ياركينين أيو مركا لبرك عدو التكدي وخفيف وفضد كدمنا قعمه سرو تاغي وإله أبو بري سبحانه وتعالى وحويري يا سيدي وإلهي ومولاي سيد كيغي إلهي يا مولاي يو أضو مضادي وحاد كحبستي وادو دي دي روب كيسي أدو إدبسو إله وحان كويدي سنيا إناد روب كنوشب تساعدن ساعدن ساعدن وحولي مالك بن الدينار ضرور أمبان وارقني مركا عركي مركا يسي صوتون تي وحاب لابمي روب كأنكوت كيسي يهي لا عيسي روب كأيا سود أي ننكي مركا وافر إستو إلهي بو مهد علي كدبنا وبحي مركي وبحي ayaan aniguna ka daba baxay buu yiri si aan u ogaado ninkaas ducada laga aqbalay cidda uu yahay subhanallah wuxuu yiri guri buu galay gurigii markaa waxaan ku calaamadiyay roobkii daay dhiidhigii uu reebay dhooqadii ayaa gurigiisa ku calaamadiyay waagii markii uu bariyay ayaan soo raadiyay gurigaan calaamadii gurigii waxaa jooga nin markaa adoomo iibinaya waa doomadiisu saf ay ku jiraan dadkii ayaan ka dhex fiiriyey buu yidhi waan ka dhex arki waayey oo waan waayey ninkii aan rabay ka bacdi ninkii ayaa yidhi raggan haddaad rabto adoomada ah waad iibsan kartaa oo waa iibinayaa waxaan idhi cid kale ma joogtaa wuxuu idhi maya intan weeye wuxuu yidhi markii aan ku qanci waayey ayaan isku dayay inaan baxa markaa kadinka aan ka baxayo qolku dhow ayaan arkay qolkii baan galay waxaan ku arkay saaxiibkaygii xalay toole ninkii xalay toole waxa weeye ducada ilaahay ka aqbalay jalla jalaalu waxaan ku yidhi war aniga ninkan adoonka iga yiibi wuxuu yidhi war ninkaasi xirfad ma leh awoodna ma laha hadhow baad idhahaysaa been baad ii sheegtay war dhallinyarada markaa xoogga iyo xirfadaba leba gado waxaa ku yidhi war anu ninkaas baan rabaa ninka iga iibiniyo qiimo jaban buu iga siiyey ninkii baan ka haystay wuxuu igu yidhi sayidkaygiiow maxaad ii soo gadatay maxaad ii soo iibsatay wuxuu yidhi xalay toole saaxiibkaa baan ahaa
حالي طول إلهي دعادي بك أقبلي إلهي سبحانه وتعالى دعادة دنينو أقبلي أيو آيات تهي ننكي انتو نحيبو لغو حالي مياد إلي چوكتي تبديدنا وحويري إلهي وسرتي رحدي نووي كشفان تهي سرتي بنان كي تيمي ننكي نسيداسو كودا عوابو دينتي بسبحان الله لا إله إلا الله sheekada ajiibka ah waxa soo wariinaya ibn al-jawzi ayaa kitabka safwatu safwa ku soo wariinaya ma aha dabcan xadiith nabiga laga soo wariyay waa dhacdo laga wariinayo ninka taabiiciga ah inuu goob joog u ahaa layaab ma wax la ama kaagana ma in ay jiraan dad hadday afka kala qaadaan ilaahay ducada ka aqbala subxaana wa tacaala bal awliyada ilaahay iyo dadka weliga ah ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu ka aqbala weligu wuxuu noqon karaa qof hadduu doono wax weyo faqiira oo miskiina oo addoona oo bani aadamka agtiisa aan qiimo ama xushmadba agtooda ka lahayn laakiin xagga ilaahay laga yaqaano oo xagga samada macruufka ah rasuulku wuxuu yidhi sallallaahu calayhi wasallam ruba shacathin aqbara madfuucun bilbaab alla badanaa buu dhahay rasuulku sallallaahu calayhi wasallam badanaa inta timahoodu busaaraddu ka muuqato oo timahooda basaas baa ka muuqata oo waxaa ka muuqata shudhkooda بورد يسيغو يمريا جحجي حنو اي سيتان مدفوع بالباب والباب بدل لغا صوحدو وايو جاه يوج ماله تدك اكتو دب قيمة كمالا هبا سبحان الله لو اقسم على الله لا بره هدو الله وين كدارتو الهي ووفو ليابا وحا الهي سبحانه وتعالى ويدستو الهي واقبله waxaa ka mid ahaa raggaa nebigu sheegay sallallahu calayhi wasallam albaraa ibnu maalik baraa ibnu maalik baa ka mid ahaa oo anas ibnu maalik walaalkii ahaa waa saxaabi ka mid asxaabtii rasuulka wuxuu ahaa oo uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo tirmidi sunankiisa ku soo saaray sheekh albaanina saxiixiyey badanaa buu yidhi nebigu mid markaa busaarada ay ka muuqato oo caga yaryaroo dhuuban oo caata ah leh oo albaabada laga soo xidho oo dadkooda aan qiimo ku lahayn dadka bani aadamka agtooda hadduuse rabbi ku dhaartay ilaahay woofiyo minhum waxaa ka mida qolada albaraa ibnu maalik baa ka mida baraa ibnu maalik baa ka mida baraa ibnu maalik nin ilaahay ducada ka aqbala buu ahaa dagaalkii la dhihi jiray tastur markii ay muslimiintu la dagaalamayeen dowladdii faris ayaa waxa weeye ay magaalada furan kari waayeen way ku adkaatay xisaar iyo godoon bay ka qabteen kadibna baraa ibnu maalik ba u yeedheen yaa baraa baraa ibnu maaligow adigu haddaad ilaahay ku dhaarato ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku aqbala haddaad ku dhaarato ilaahay wuu ku oofiyaa maanta ilaahay ku dhaaro magaciisa ilaahay haynoo oofiye maalintaasa albaraa ibnu maalik uu dhaartay oo yidhi ilaahay oo waxaan ku dhaartay inaad noo furto magaaladan tastur la dhaho qofka ugu horreeya dhimanayana inaad iga dhinto qofka ugu horreeya ee dhimanayana inaad iga dhigto yacnii ducada marka uu rabbigii baryaayo waxa uu baryayaa waxa weeye inuu muslimiinta uu ku anfaco istusnima kama aha ismaqashiinna kama aha xaqiiqduna sidii bay noqotay muslimiintii way furteen tastur albaraa ibnu maalikna halkaasi ku shahiiday ilaahay raalli ha ka ahaadee waxaa kaloo ka mid ahaa dadka anas ibnu nadar anas ibnu nadar baa ka mid ahaa sida saxiixul bukhaariga ku taalla nebigu sallallaahu calayhi wasallam
gabadh yaroo la dhaho Rubayac binu Nadar ayaa gabadh kaloo reer ansaareed ahayd ilig ku dhufatay oo ilig ka jabisay. Nebiga loo keenay maxkamaddii rasuulka ayay ag yimaadeen. Nebigu wuxuu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam asinu bisin ilig la tuuraa. Wuxuu leeyahay ilig la tuuro waa qisaas. Ilig bay ku dhufatay ka tuurtay, waa in iligga waxweeye laga tuura iyadana Rubayaca. Anas ibnu Nadar baa yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ayuksaru thaniyatu Rubayac, ma waxaa la jabinayaa? Iligga gabadha Rubayac baa la jabinayaa. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alqisaas, waa loo qisaasayaa iligii ay jabisay, iligeedii baa loo jabinayaa. Wuu dhaartay markaa Anas ibnu Nadar, ilaahay waxaan ku dhaartay lama jabinaya buu yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira dadka qaar hadday ilaahay ku dhaartaan ilaahay wuu oofiyo. Isla markiiba waxaa reer ansaareed gabadhii yareed ee iliga laga jabiyey ayaa waxay ku qanceen inay diye iyo magay qaataan. Markaasuu rasuulku yidhi, dad baa ilaahay dhaartooda wuu oofiya subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu maaha qof kasta oo busaarad iyo boodh uu ka muuqda ama faqiira inuu ilaahay ducada ka aqbalo macnuhu sidaa maaha. Macnuhu waxa weeye waa taqwada Alle weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay ducada wuxuu ka aqbali karaa nin taajira oo maal haysta oo xoolo haysta oo ladan waa ka aqbali karaa, laanna wuxuu ka mid noqon karaa awliyada Ilaahay. Mid faqiir oo tamar yaroo markaa danyarta ka mid a iyo dadka saboolkaana oo taqiyana Ilaahay waa ka aqbali karaa, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Awliyada Ilaahay haddaba waa kuwa ma laba sifuun bay leeyihiin. Alaa inna awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. الذين آمنوا وكانوا يتقون. أولياء إلهي كركو دا ماهان دونتو عبسي إيا والول مروغو إيا عبسي تونا ماهان دونتو مستقبل كنا كما عبسان دونان وحيد دعاي حد دكو هرنا كما مروغون دونان كواسي وايبا إلهي كتشوابي سبحانه وتعالى كواسي وكو إيمان كالاقه المؤمنين oo ah haddana taqiyiin ilaahay ka cabsada. Labadaas sifay leeyihiin. Qof kasta oo muumina oo ilaahay aaminaya qiyaamada iyo wixii rasuulka maxamed uu soo dejiyey, sidoo kale taqwa laga helay, waa weli ka mid ah awliyada ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Nin buu noqon karaa, gabadh buu noqon karaa, ku yar buu noqon karaa, ku weyn buu noqon karaa, cirool iyo caruur buu noqon karaa, mid faqiiruu noqon karaa, mid wax haysta buu noqon karaa. Iimaan iyo taqwa laga rabaa. Iimaan iyo taqwa haddii laga helo, oo iimaankiiyo taqwadiina axaadiista kale ay noo caddaysay, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiulqudsi uu ilaahay ka warinayo oo uu ka soo tabinayo ayaa wuxuu dhahay nebigu sallallahu calayhi wasallam, ilaahay baa wuxuu yidhi, man caada li waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka weli ka mid ah awliyada ilaahay oo ah qofka iimaanka laga helay ee taqiga ah, qofka la culooba waxa weeye ilaahay baa dagaalku iclaamiyo, ilaahay baa la dagaalamaya. Markaasaa ilaahay faahfaahiyey weliga waxa ilaahay ugu jecel yahay awliyada ilaahay inay waxyaalaha ilaahay ku faralyalaa la yimaadaan. Sidoo kale nawaafisha iyo sunnooyinka ayuu weligu la yimaadaa oo u badsadaa. Hadduu qofku ilaahay ugu dhowaada nawaafish iyo sunnooyinka soon iyo salaad iyo sadaqo kay tahayba, wax kastoo sunno ah ilaahay waa jeclaada ilaa uu noqdo waxa weeye gacantiisa midiga Rabbi subxaana wa tacaala, oo wixii uu ku hadlayo uu noqdo waxaa la raalli ka yahay, oo waxay dhegtiisu maqlaysa ay noqonaysa waxaa la raalli ka yahay,
oo waxa ishiisu ay maqlaysay ay arkayso ishiisu ay noqoto waxa Allahu raali ka yahay oo waxa cagihiisu ay u soconayaan ay noqdaan waxa Allah uu raali ka yahay jalla jalaaluhu. Intaasoo dhan waxaa lagu helayaa faralka iyo nawaafisha oo la ilaaliyo, shantii salaadada faralka, bisha Ramadaan ee soonka, xajkii waajibka aha, zakadii isaguna tiirka ka mid ahayd waajibaadkii iyo arkaantiiba qofku la yimi. Markaasuu ku darsaday ixsaankiisa iyo samafalkiisa awgeed ayuu sunnooyin ku darsaday, salaadihii sunno dheeraada buu ku darsaday, oo soonkii sunno dheeraada buu ku darsaday, oo waxbixintii sadaqo dheeraada buu ku darsaday. Ka noocaasa wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiidul qudsiga wuxuu ku sheegay, hadduu wax i weydiisto waa u siiyaa wixii uu weydiisto, hadduu wax iga magan galana waan magangeliyaa. Haddaba awliyada Ilaahay way badan yihiin, qof kuma koobna. Maantana qaar ka mida baa nool, qof kastoo mu'mina oo taqiyana waa noqon karaa awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadku mar walba waxay isweydiiyaan, ducadayda iyo baahidayda maxaa loo aqbali waay? Ilaahay shuruud buu ku xidhay, shuruudda dhammaystir: al-iimaan wataqwaa, iimaan iyo alla ka cabsi. Iimaanka iyo alla ka cabsiguna waxa weeye inaad wixii Ilaahay ku amray la timaado, wixii rasuulkii Ilaahay sallallahu calayhi wasallam uu kaa reebay ama isagu ku amrayna aada sideeda u fuliso. Intaasaa lagu gaadhaa, wallaahu aclam.